بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسر دوادا برنامج كولن كالسن تي في او ساعدها نو كالات كتاودا تلفزيون كالسن برنامج كولن كالسن تي في اي وها تضبط كان كورا سنين حلبان محمد حسن يدرس محمد جني او كمدا حلبان رضا برمان كفدرال كصوماليا او هولوشا او تشوغا مجالدا نيروبي حلبان كايا وها اينو كورا سندونا arimaha doorashooyinka dalka oo diyaar garow loogu jiro iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka xiliban maxamed xasan idris ku soo dhawow kalsan tv wa dhawaa wees wa dhamaan wa salaamantii inuu Soomaaliyeed ma salaamay gudahan xiliban maxamed xasan idris ayaa waxa aynu ka wareysan doonaa arimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo arimaha la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka iyadoo aynu la socono in mudaxileedka xubnaha labada gole ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee dalka waxa uu mudaxileedkoodu ku egyahay dhamaadka bisha December ee sanadkan oo ay naga xigto ilaa muddo 6 bilood ah ee sidoo kale ee mudaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay ku eegtahay horaanta bisha February ee sanadka 2022ka iyadoo sharciga doorashooyinkana ay markaasi dhawaan ansixiyeen golaha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha aqalka sare sidoo kale waxa ansixiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadaba xiliban maxamed xasan idris markii hore ee ma kamid ahayd xilibanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo horjeeday sharciga doorashooyinka mise waxaad ka mid ahayd kuwii codeeyay ee sharcigani wax ma sida aways sharciga doorashooyinka la ansixiyay waxaan ka mid ahay xilwanaadii taageersanaa oo 172 kor u dhaafay oo sharciga si ansixiyaan ka mid aha laakiin sharciga sidiisa dadka inta badan waxay isku qaldayaan sharciga in la ansixiyo ma kaliya waxa loola jeedaa 2020 doorashadeed in lagu dabaqo masasha waa sharci dhalgal ah dalkan loogu talagalay muddo soo socoto dheer in sharcigan la dabaqo ujeedada aan ansixinay sharcigan wuxuu ahaa in muddo dheer lagu amal falo sharcigan dhameystirkiis markii qaybaha ka dhiman soo dhameystiro uu noqon doono sharci dhalgal ah laakiin ma aanan arkayn talagalkayagu ma aan ahayn in lix bilood gudaheed sharcigan la dabaqi karo oo la dhaqan gelin karo oo aan ognahay shuruudaha ku xeeran inaanay suuragal ka dhigi karin afar bilood iyo lix bilood wax lagu suuragelin karo laakiin marka xilibaane sidee marka hore aad u aragteen ama aad u aragtaa doorashooyinka Soomaaliya waayo doorashooyinkani waa kuwo ka duwan doorashooyinkii hore dalka uga dhici jiray marka laga soo tago xilliyadii hore ee madaxweynayaashii hore sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf doorashooyinkani marka hore sidee u aragtaa runtii dalku de horta laga soo bilaabo tuuladii carta dawladda lagu soo yeelay istaabiye badan buu soo marayay isbeddel badan buu soo marayay maalmi maalinta ka dambeysa waa kasoo wanaagsanaanahay dimuqraadiyadda oo isii kororeysay dad Soomaaliyeed waxay iska dhex arkayeen matalada siyaasadeed kalsoonida dad Soomaaliyeed luntay way soo kabanaysay marka 2012kii waxaan ognahay hal oday ayaa wuxuu go'aanka gaari jiray xilibaanka dhan waa la dalacsiiyey konton iyo kow ka kooban beeshi inay marka xilibaankii soo doortaan oo dad badan fursado ay ku helaan aniga aan ka mid ahaa haddaanan jiri lahayn in konton iyo kowdaas wax soo qoraan oo kadib konton iyo kowda dhexda laga ololeeyo anuu suurgal ima noqon lahayn inaan soo baxo dadka ka mid aanahay fursadaha noocaasna ka faa'iideysteen hadda oo aan joogno annaga waxaan halka rajaynayaa step forward inaan qaadno oo hore u socono talaabadaas talaabada ka horreys si niyad dad Soomaali kor u sii qaadi karta inaan u sii gudubno waan dareensanahay one man one vote shuruudaha ku xeeran oo amniga ugu horreeyo isfahamka siyaasadeed ay ku xigto caddaynta qofka muwaadinka Soomaaliga ah ay ku ay asal u tahay oo dadka Soomaali oo dhan ninka jooga Aadan Ducaale waa nin Soomaaliya maanta waan daran waan garan kartaa waxaan ka wado majority leader baarlamaanka Kenya waa nin Soomaaliya ma kala cadda marka qofka Soomaaliga xuquuqdi yeelanaya iyo qofka aan yeelanay marka shuruucdaas oo la soo dhameystirin one man one vote waa adag tahay laakiin sharciyadan dadka qaar waxay leeyihiin xilwanaada maxay aan sixiyeen hadayna suuragal ahayn
sharciiga baarlamaankan hadda oo dalkan ku dhaqmo 2012kan la saxay one man one vote ku qornay macnaheedu ma aheyn hadii waqtiga la dabaqi waayay 2016kii in one man one vote hadii la dabaqi waayay waa iska saxanay in la dhahay ee waxay ahayd step claw la sii gaari karo in la soo aadi marka taa ayaan aaminsanahay in hadana sharciigan suuragal hadaan ahayn laakiin aan anagana ka gudbi doono konton koodi wax dhaama keen doono ayaan aaminsanahay marka taas ayaan arkayna wax badan wax kaga duwan tahay darajada maalin maalinta ka dambeysa hadalkayga dhameystirkiisa waxa rajada maalin maalinta ka dambeysa jeedo diilo Soomaaliyeed korbi soo kacaysa ha laakiin in hooshani in gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa in muddo aba ka soo shaqeynayay oo ayagu markaasi gudigaasi ma yahay asaga gudi u diyaarsan fulinta hawshii loo igmaday oo la xiriirta in u diyaar garowga ama diyaarinta habka doorashooyinka sida shuruucda xisbiyada iyo qaabka ay suurtagalku noqon karto doorashooyin ka dhaca Soomaaliya ee sanadda 2022ka ma diyaarin karaan gudiga haday ayn been sheegin waaqac marka laga hadlayo hal iyo saddex waxa u dhaxaysa laba xisaabta marka la xisaabinay marka qofka haduu ku sheego hal iyo saddex waxba uga dhaxayaan wax asagu rabo ku sheegay wax macquula kuma sheegin wax saxna kuma sheegin gudigu hadday yiraahdaan afar bilood ayaan doorasho one man one vote ku qaban karnaa oo 27-ka bishan inay hor imaan doonaan ay muuqato inkastoo sharciyadoodii way soo dhamaatay anasaan aaminsanahay gudiga sharciyadii ee baarlamaanka ay ku hor imaan lahaayeen waxay ku ekeyd 27-ka bish hadda la soo dhaafay gudi joogta ah ayaa go'aan ayuu ay sheegeen inay go'aan ku gaareen ayaa waxay u kordhiyeen 7 bariyo kaleeto oo sida ay sheegeen ku soo aadayso 27-ka bishan xataa hadii sidaas la yiraahdo oo xataa iska hor imaadaan baarlamaanka haddana suuragal uma ahan hadii ay sheegaan suuragal inoo tahay been bay ka sheegeen dad Soomaaliyeed way dareemi karaan anaguna waa dareemi karnaa laajili waxa weeye hadii 123 hadaan ku taabto waxyaabaha hortaagan siyaasadda dalka oo aan loo maxay yahayto isku budget lagaga jirin dowladda federaalka oo qol ku xiran dowlad goboleedyada iyo dowlad federaalka oo laba sano aan salaamin oo sarkin ahzaab siyaasadeed oo doorashada saami weyn ku leh ee ummadda Soomaaliyeed dhan doorashadan saami weyn ku leh iyo dowladda federaalka oo manhaj hadda wax lagu dooranayo aan jirin heshiis aan laga ahayn gudiga doorashooyinka waxay kaliya qaban karaan waa gudi technical committee ah farsame shaqadu ku eeg tahay waxay doorashada ku qaban karaan marka ay u diyaarsan tahay hawlihii kaleeto looga baahnaa sharciyadii iyo siyaasadii ee heshiiska laga ahaa deegaan doorashooyinka la tagi lahaa markay cad yihiin ayuun bay shaqadii qaban lahayd intiina ma cadda marka suurgal saasay inuu u noqon karo laakiin xilibaan maxamed xasan idris sida sheegtay in 27-kii bishii may ayay ahayd in gudiga ay baarlamaanka hortagaan hase yeeshee dib u dhac ayaa ku timid siyaasiyiin badan gaar ahaan siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ah iyo xubno kale oo maamul goboleedyada ah iyo rag kale oo siyaasiyiin ah waxay sheegeen in dib u dhacaasi uu yahay saasaan muujinaysa in madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in waqti ay ku sii darsadaan marka adiga fikirkaasi sidee u aragtaa waa laftigay waan aaminsanahay wax badan oo ka hadlay 2019kii ilaa iyo maanta waan ka hadlayay xukuumadda federaalka sababaha ayo sideedaba siyaasadaha qallafsan dalka ay ugu maamulayso oo dowlad goboleedyada iyo dowladdi federaalka u kala taagan yihiin oo ay u sii fogeynayso waliba in wax wada shaqeyna ay soo dhawaato ayaa waxaan aragnaa in madaxii majahanta isugu xirto ay hadhow tiraahdo dee dalka heshiis maahan waqti gaaban aan u baahanahay dadkaas ugu keeno markii muddadu ay dhamaato taasina suuragal ma ahan sida dadka Soomaaliyeed oo dhan ay uga walwalsan ayaan uga walwalsanahay kursiga waa ku fadhinaa laakiin macnaheedu ma ahan waxa horaan kugu sheegay fursad ayaa la ii siiyay inaan u soo tartamo sidaas ayaan ku helay ma raba marka aniga inaan u ekaado mid dadka maqoonin karo xoog meesha ku joogaya waxaan rabaa inaan soo tartamo wada kaloo tii ka sii fiican weliba aan ku soo tartamo hadday ummadda Soomaaliyeed ii gartaan iyo dadka doorashada aan ka raadinayay kursiga hadday ii gartaan inaan mar kale aan waxaan rabaa kursigii aan dadka u shaqeeyo si la mid ah dhammaanteed marka laga soo bilaabo madaxweynaha gudoonka baarlamaanka inta madaxda la doortay oo dhan baarlamaanka ku jira 2019 marka madaxda dalka waa muuqataa in qaabka ah extension si loo helo siyaasada la cakiro
وين عكرنت السياسة ده هذا إلى هذا 2016 واحد وبتاعي مدة هذا نشوفناه كله 2016 ملك اللي نشوفه وحدا سيد الدور شذا يبدأ عيسى قفل بكرسي يسمعش وسوق رهسنا هيو إيوه وضد الكامبين كله وده تجري تذكرنا نيك في الصومالي كتجري حسن شيخ مركا كما فكرين مدحوينا مركا كرسي كسيها يستين ويهاي مدحوينا مشرح وآه كرسي رهدينا هذا مدحوينا فرماج وحو أركا مدحوينا ولي أودي أي أين الرمان أو سيس عندهم تو كامبين وكمتلو مركا تاوع يكون موجينيسا مدح الدلق إنا ندور الشبا أودي أحسنين مركا محالة ده هاي يعني شرعي الدور شوين كأو لانسيحية أيا أهمل مد كور إمان أيا يعني شرعي أودك سنة دستورك شرعي الدور شوين كالانسيحية شرعي مركا أنسيحيني وحا لان استثناء اما لغا سو ريباي افر قودوب و ليري waxay u baahan tahay iftiimin la soo dhiraan dhiriyo hard for committee guddi hoosaad in loo sameeyo oo baarlamaanka libis gool ka kooban guddiga shaqadiisa waxay ahayd afarta qodob inay ka soo talabixiyaan talabixinta guddigaas waxay ku qotomaysaa koow number 1 in dowlad goboleedyada cod laga haysto maadaama kuraasta doorashada wax lagu qabanayo dhulka lagu qabanayo cirk lagu ma qabanayo xamarna lagu mooda qaban karo een sida dawladda federaalka ay soo dhijiseen een boorkaas boor sax ma boor dalka dhaqan gel karno ma waxa waaqaca waxay tahay dalka doorashada meelaha ka dhici lahayd waa dawlad goboleedada guddiga shaqadiisa waxay ahaan lahayd ugu horeeyso dawlad goboleedada inay ku soo qanciyaan qodobadan si ay taladooda ay ugu qotonto si hadhow loo tabaqi karo een waxa kale guddigan meeshii ka saareen qodob dastuuri ah qodobka 72 ee dastuurka dalka wuxuu sheegayaa in aqalka sanadku wuxuu ka kooban yahay ugu badnaan 104 xubnood already waa qoran 104 xubnood si dastuurka loo jabiyo ayaa waxa la yiri in guddiga soo jeedintiisa waxay ku dareen 7 senator in gobolka Banaadir la siiyo way fiican tahay haddii gobolka Banaadir matalaad ay u soo xasuusteen in la siiyo wax fiican weeye laakiin matalaad ma gobolka Banaadir waxa la siiyay waa sidii yaanyada suuq bakara lagu gado karo meel yaanyo lagu goobaystay ka dhigay gobolka Banaadir oo waxaad intaad keensatid afgooy ka soo gurtay beerta ah meesh ku galatid markaas asal ahaan waxaan ka wada gobolka Banaadir matalaad uu rabo ma aan 7 senator oo sharci loo soo jabiyay oo 4.5 lagu keenay oo waxna ka turjumin gobolka Banaadir waxyaabaha matalaad uu u baahan yahay waxa ka mid tahay koo gudoomiyaha gobolka Banaadir in la soo doorto taas ayaa matalaad u ah dadka gobolka Banaadir marka si meeshaas waxa laga abuuray si sharciyada sharci dastuurka loo jabiyo ayaa waxa soo jeedin laga dhigay wax sharciyadii ka baxsan dastuurka ka baxsan wax dastuurka ka baxsan sideedaba asal waxa ah dastuurkii marka hadii qodobkaas meesha laga saaro oo la jabin karo madaxda dalka anaga waxay noola muuqataa dad kale dad badan ay ula muuqataa si sharci dastuurka loo jabin karo marka ay u fudaato qodob kale to ayagu aad u daneeyaan qodobka 89aad uu kamid yahay oo baarlamaanka wax soo doorna ay ku qoran tahay si shacab dad lagu sheego wax uga wadaniinta ay marka u fudaato in madaxdu ay soo dooran karaan ayaa waxay madax dadkii gobolka Banaadir ee Soomaaliya isku galeen waxay dhahayn xilwanaadii ama dadka siyaasiinta gobolka Banaadir ma talaadi u diiday si marka gobolka Banaadir matalaad looma diidan dadka dhan ah u raba laakiin matalaad ma ahan matalaad intaan sidii Cabdiraxmaan Shukuur hadalku ku sheegay kuraasta soo xawishay meesha lagu kala qaybsado matalaad gobolka Banaadir ma ahanta marka dastuurka lama bedeli karo afartii qodob ee guddigii loo direen way ku dhex bariiqdeen way ku dhex waasheen qol hotel ee radical hotel oo airport ku dhex yaalantay galeen ayay waraaqo isku soo diyaarsadeen taladii loo direna ma ahayn saas taladu waxay ahayd dumarka kaalinta dumarka siday 30% loo keen lahaa dawlad goboleedyad in lagala tashtay ahayd iyo odayaal dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed oo dehadhow la rabo inay dabaqaan adoo kursi beelad waa ugu dambeyn 4.5 waa lagu sameeyay waxay u baahan tahay umadii go'aankaas gaar lahaa in laga talageliyo dawlad goboleedka dabaqi lahaa in laga talageliyo sidoo kale qodobada marka laga rabay iyo kuraasta layri Soomaaliland dadka wuqooyiga kasoo jeeda ayagun waxay ahayd siyaasiyiinta kuraasta ku fadhida in laga talageliyo ayay laftoodana qoraal lala galay qol intay la galeen ay markay arkeen qoraal ay ku sheegeen waxa xilwanaad qaar ay aad uga qayliyeen oo u eg macnihii dekreto madaxweyne ayay talajeedina aan ahayn oo dekreto ah ayay soo daabaceen marka taa macnaheedu waxa waaye waxaan aragnaa madaxda fil Soomaali joogta in hawshan dhanba ay saldhig u tahay majaraha gadaal ay ka hayso guddigan kooban oo ay ugu talagaleen ayagu inay gadaal ka maamulaan oo markaasi guddiga laftigoodu si arintay u sii fogeeyaan
ماشان أنا صورة قال نغن دورش وقت إذا كل عضة سمر كا extension أنا لقط تشن أن دتك سومالد أنا قريب كأهين وفيل سومالي أجارة إن ماشى لقى أبو حلمان لكن إن سيد هذا أشي كيس أفرتان قطب قطب كان سومالي لا وحليهن إن حنان جارة أو دورش أي الله سمينا يا أو حلمان هذا سومالي لأن كسوق له يا بارمان كفدرالك وحال قط لقو دورنا جا جدها مقالة مقدش مركز إيش كقبلنا يعني إن دورش شقف في عضة دعيس إيو arimaha la xiriira Soomaaliland oo Muqdisho lagu dooranayo iyo sidoo kale qaar kamid ah gobolada dalka oo amni uusan ka jirin iyo sidoo kale maamul goboleedada iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf u dhaxay wili khilaaf koodan xal laga gaarin sidee markaas suurtagal ku noqonaysa een waxyaabaha hadda aan aad ugu walwalsanahay kamid tahay runtii een waxay isku tolayaan moogtahay een waxyaaba aan isku dhijin karin een riyada ratiga la saar dhinaca haday maqaar ka tahay dhinaca caws ka tahay macquul ma saasi hadda meeshan ka dhigayaan sabab markaas saas leeyahay een waxay ku soo qoreen een kuraas Soomaaliland waxa loo dooranayaa ba yiraahdeen ergo qaab erga loo dooranayaa way bitibaaxeen bu already een qaab erga hadii loo dooranay kuraasta kale tan waxa loo dooranay one man one vote laba doorasho oo laba dal ka kala dhacayso laba waqti oo kala duwan dhacayso waay ma hal doorasho ma noqon karto iyo laba een maxay heeto representative ama een wakaalado dadka een wakiilada ka ah dadka Soomaaliyeed hatta laba title kala leeyeen hal title moodala qofna erga kooban soo doortay qofna Soomaaliyeed soo doortay marka isku kursina ma fariisan karaan isku codna ma yeelan karaan isku waqtina lama dooran karo marka ma ahan talabeen ma ahan marka ujeedada meesha loo astay waxay tahay madax isku sii gelin si waqti loo sii dheereysto dowlad goboleedyada maashi la abaari la in dowlad goboleedyada lagala xaalana qola la galay waxaa di dowlad goboleedyada een anaga ku aan kooda gaareen sidaasna uma shaqeys dowlad goboleedyada kaalinay ku leeyihiin een sababtoo meesha kuraas la geeyin lahaa waa een siyaasada dalka go'aaminteeday wax ku leeyihiin dowlada federaalka ah oo anaga aan ka tirsanahay een meelaha dowlad goboleedyada saldhigno ah meesha nala ka soo dooranaa marka la iska ma indhatiri karo waxyaabo taagan oo waaqaca marka taas deel iska indhatirin waxay keenaysaa in waqti dhumis laakiin aan waxba soo kordhin karin laakiin si hadda arrimahan khilaafkan loo xaliyo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu martiqaad u fidiyay maamul goboleedada si looga tashado arrimaha doorashooyinka sidee aragtaa marka martiqaadkaasi inkastoo madaxda maamul goboleedada qaarkood ay wali salugsan yihiin runtii martiqaad madaxweynaha waa iska martiqaad sanbuus afar geesoodan dhig karnaa sababtoo ah madaxweynaha hadii hadda uu soo tanaasulay uu go'aansaday in dawlad goboleedyada uu la fariisto already guddoomiyaha aqalka sare iyo baarlamaanka aqalka sare ayaaba already waxay fidiyeen initiative-kaas qaateen madaxweynaha hadii uu la jeedis ay tahay in dawlad goboleedyada la heshiyo wadadaas unbuu sii adkeyn lahaa daba gelin lahaa tii oo dhan buu waa in karay meeshuu ka saaray macnaheedu waxa waaye heshiis uma socdo waa dareemi karnaa dowladaha dawlad goboleedyada qaar sababtay u salaweyn waxay dareensan yihiin dad waaweyn wax garan kara waa meesha heshiis loogama socdo laakiin weli wadada runabout kaleeto kasii dheer wadadii la sii gelinaya baawarka si uu u sii dheeraado wareega wareegan hadduu dheeraado dad Soomaaliyeed waa inay fahmaan waana fahasiin laakiin madaxda fila Soomaaliya ku jirta nasiib darro waxaan u malaynayaa inay fahasinayn saacadda ayagay ku socotaa dad Soomaaliyeed kuma socota saacadda marka ay dhamaato aniga iyo madaxweynaha isku markay naga dhamaato aniga waxa iga dhamaaneysaa December 27 keeda waa in xilibaan kale soo dhaariyo ama aniga marka la soo dhaariyo September waa in xilibaanka ugu horeeya dalkan doorashada dalka ay ka dhacda hadii waqtigaas la gaaro dadka saamileyda siyaasadda banaanka taagan fila Soomaaliya xurmad kaleeto aniga aan dheerahay ma jirta wixii lii dhiib kaliyan dheerahay ninka fila Soomaaliya ku jirana lamid waa kaliya waxaan dheernahay dadka waqtigii naloo igmaday inaan dadka u shaqeyna ayaa weli wax ka dhima saacaddeen markay dhamaato dadka jidka socdaan la midnahay wax kaloo xurmad kaloo aan yeelanayna mana marka dadka Soomaaliyeed way fahansan yihiin madaxda fila Soomaaliya ku jirtan waxaan rajaynayaa in ay aad u fahmaan taas waqtiga ayagu ka lumayaa ee dadka kale kama lumaya waqtiga xildhibaan maxamed xasan diiriye waxaa ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka dad badan waxay isweydiinayaan sharcigana doorashooyinka ee qof iyo cod ee la ansixiyay hadda ya waxaa ku jira qodob sheegaya in markaasi la waafajinayo sharcigaasi nidaamka 4.5 iyo doorasho qof iyo coda marka qaabkee la isku waafajin karaa dadku arrimaha bay isweydiinayaan marka maxaa ku qeexilayd arrintaa sharcigan aasaaskiisa hore oo konton iyo wuxuu ka kooban yahay
كنتن يا لح قضب وككومين سومالين كنتن لح قضب وككومين شرعيان أنا صحيحني كدي من اللي يري أفر قضب وحب عن تين الصوب يعني أو جدي الله صاريه شرعيان سومالي سدان وأجنعي سومالي وأكل الروتي إن إسأمين توقتي بدن أباعتي سدد سومالي لو وقن أيوه إن سياسة إسكت حركي دونان إن وحي مرك هربا إن إسدوتين تهاي كسو عرنا ماش ولي كسي جردون aya dadku waxa loogu saleey waxa ku base gareysnaan doonta liiri matalad loo dhanyahay macnaheedu matalad loo dhanyahay een dadku way ka gudbi doonaan aragtida aad dadku waxa ku xiran in hadii hadda automatically loo dhaho sida loo kala xog badan yahay meesha loo dooranayo dadka lacag haysto wax laga yaba kuwa kale oo shilin haysan in dalkan waxaan ognahay afrika waa meesha corruption badan ka jira in la istoojin karo xuquuqdi si aanay u dhicin dumarka xuquuqdooda in la duutiyo dadka een laga tirada badan yahay kuraastooda in la duutiyo in baarlamaanka ay ka sii dhex muuqadaan marka loo gudbo laakiin in deegaankayga aniga hadda saaku waa laga soo doortay 15 sano al-shabaab haysta gobolka magaalmadaxda een jubada hoose jubada dhexe oo boala talaaba ee jirta magaalmadaxda dowlad goboleedka jubaland waaye hadii meeshaas la xoreeyo dadka een deegaankaas ah ayaan cod uga baahanahay haddii doornayaan haddii in doornayn dadkaasan ka oolaynaya dadkan waxay ku qancayaan markaas qofka ay soo doortaan ayaga inuu yahay matalad dheelitiran inuu yahay ku qaran laakiin inta ka horeysa waxa qasab ah si loo ilaaliyo kalsoonida dadka inay si jirto waa in la qeexaa in siyaasadii matalad loo dhanyahay meesha ay ku jirto marka tan ma ahan mid ka dhigaysa macnihii aad controversial uga dhigaysa laakiin hadii sida hadda gudigan ho ay soo saareen ay si toos ah ay u qeexeen oo ay leeyihiin kuraasta dumarka hadda ku fadhiya ayaga ku fadhinaya oo u go'aamiyeen adigu ma go'aamin kartid dadka sababaha dadka looga cararay kamid ahayd in dadka odayaashi kuraastan soo go'aamin laha ee dowlad goboleedyada ee qayb ka ahayn lagu soo qancayo ayadoo la dhihin qof kursigiisa oo 4.2 markii hore lagu keenay la rabo in dadka gradually si tartiib tartiib in looga bixiyo ayagoo kalsoonidi wali aan meesha laga saarin in go'aan noocaas laga gaaro waa niyad xumada ay keenaysa shakiga dadka qabeen way sii abuureysa in la yiraahdo gobolka Banaadir oo dadkii 4 milyan ah matalad rasmiga ay sugaayeen oo lagu soo dhaxtoolo 7 kursi oo la leeyahay 4.5 lagu qaybsanay oo jeedadan ay tahay todobada dadka gobolka Banaadir ma qaadan doonaan laakiin fursad waxa laga abuuree in sharciyo bedelistiis qodob dastuur in la bedeli karo meesha in laga doodi karo meesha in laga abuuro si marka loo yiraahdo tan issue aan gobolka Banaadir waa nagu adag tahay qodobka kale too hadda aan u danleenahay aan meesha ka saarno ujeedada intaas ay tahay marka nasiib darro weey taas mana aragna anaga sharciyadana kama horimaanayso in lagu saleeyo matalad loo dhanyahay matalad loo dhanyahay macnaheedu ma ahan ummad Soomaaliyeed wajacalnaakum shucuban wa qabaailan litaaarafu inna akramakum inda allah waxa way aayada quraankana way tahay dadka Soomaali qabaailay ka koobayeen ma ahan wax taabu ma ahan qabaailay ka koobayeen qabaailada inay iska dhex arkaan waaba wax ummad Soomaaliyeed ay ku wada joogayso cadaaladana ay ku dhisan tahay marka hadii aniga aanu qabiil aadiga qabiil ahdan wax dhanba waa qabiil isku daray ceeb ma ahan marka afarta kursi hadan kooda fariisano anagu qabiil aan ku iimaanay laakiin hadana ummad Soomaaliyeed un safe greenayna adigana kuwa ka dambeey kalsoonidii ka dhax muuqato aniga ku iga dambeey kalsoonidii ka dhax muuqato waaba inta wax ku dhisan yihiin marka dimuqraadiyada kama saareysa meesha in la yiraado matalad loo dhayn laakiin waxa sheegtay in qaar kamid ah deegaanada aan wili ay ku jiraan gacanta kooxahii aan kooxda Al-Shabaab oo kale meelaha qaarna wili uu khilaaf ka taagan yahay iyo xaalad amni xumo ay jirto marka suurtagal ma kula tahay adiga marka in doorasho ay dhici karto oo qof iyo cod sida hadda qorshaha uu yahay iyadoo waliba ay beesha caalamkana dhinac ka riixayso runtii horta doorasho qof iyo cod macquul ma waa ka hadalnay waqtigan hadda wax laga hadlayna sideedaba qof kasta wuxuu fahmi karo waa ma rock and side ma wax doorasho qof iyo cod waxay ku dhacayso wajiyada ay ku dhacayso waji hadda muuqda maashi meel dad Soomaalida fahansiin ina si faafay oo badan u kala tuma baa laakiin dalal oo dagaal ay ka dhaceen sida Soomaaliya kala Afghanistan oo kala doorashooyin noocaas way ka dhaceen marka maxaa diidaya inay Soomaaliya ka dhacdo waxa diidaya environment political environment wax la leh siyaasadaha adduunka ka jira meel walba waxa ay nooc bay u dhisan tahay dadka Soomaaliyeed ma ahan dad hadda intii koox yar meel u fariistay xamar u fariisato oo la yiraahdo qofka saylac jooga waxa matalaya kan xamar hadda jooga oo santuuqan maanta
gacanta soo marin karo hadii 10 qof leh 10 kaas qof ay wax ay metelaysaa 10 milyan oo Soomaaliya dad Soomaaliyeed wax yeelayaan ma waxyaabaha Soomaaliya ku soo kala tagtay ayayba kamid tahay dadka Soomaaliyeed waxay rabaan waxay u dhayeen la iska dhax arkaan ay ku qancin karaan waana mid anaga laftigeey aan ku iimaanay hadii la isxooga ay tahay iska xooga Soomaaliya ku soo kala daashay waxba waa lagu soo kala qaadi waayay waxa lagu heshiyay inaan isxoogi karin ee wax la sidleeyay la dhisto taas ayaan keenaysa doorasho oo maxaa diiday Afghanistan iyo dad badan xilwana qaar aan arkaa oo waxaas marmarsi ka dhigana Afghanistan iyo Soomaaliya waxay kala yihiin laba dal oo laba environment ku kala sameysan laba shucuubta degana ayba kala duwan yihiinba een perception ka aaminsiin aad u kala fogtahay dadka Soomaaliyeed dad matalay leeyihiin qabaa'ilay ka kooban yihiin qabaa'ilada sida hadda 4.5 sababta loogu saleeyay inay ka dhex muuqdaan ahayd si kalsoonidooda loo dhiso ayaa loo sameeyay loo qeexay marka hadda in la yiraahdo koox yar oo xamar isku arursatay oo hadii la rabo xataa hal jif isla ah ayaa 15 milyan Soomaaliya wakiil ka noqotay een saas si Afghanistan oo kala lagu doortay Soomaaliyeen way ku qanacday horumar ayaa laga tabi karaa kama jirta meeshaas suurgalnaa madaxweynaha een maamul goboleedka Jubaland iyo dawladda federaalka arimo soo dhaxgal maalmahan dhawaan ayaa dawladda federaalka Soomaaliya waxay u aqoonsatay in ku meel gaar maamulka Jubaland ee madaxweynaha ka yahay Axmed Madobe marka sidoo arta arintaas horta si darro waxa ah in madaxda qaranka in sida dadka Facebook-yada qorqoro kale tuun iska macay dadka ula macaamilaan ay u arkaan Facebook waxa lagu soo qorqoray iyo sharciyada oo ku fadhiyaan inay ismeen yihiin sharciyada madaxweynaha ku fadhiya waa mid dastuurka ku fadhida oo anaga aan ku soo doornay anaga nal ku soo doortay oo wada la mar leh ma ahan wax aniga intaan jeeb kala soo baxo aniga hadaan maanta ku faraxsanahay ku go'aansan karo inaan laba ku siiyo inaan saddex ku siiyo ma wax aniga aan ku diidi karana ma wax aniga ka cishan karana ma si la mid ah madaxweynaha qaranka ma ahan shaqadiisa intuu subaxdii soo kaco oo qof iska jeclaado inuu laba ama afar ama lix u ogolaan karo ama u diidi karo sharciyada baarlamaanka ku fadhiyo madaxweynaha ku fadhiyo dalkan uu ku dhisan yahay waa dastuurka 2012 kii la ansixiyay ee qeexan qodobkiisa 120aad dastuurkaas wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada waxaa waa dowlado xubno ka ah dowlada federaalka waxay yeelanayaan dastuur ayaga u gaar ah oo aan ka hor imaanayn dastuurka dowlada federaalka doorashooyinkooda maxalliga ah waxay ku qabsanayaan dastuurkooda sida waafaqsan dowlad goboleedka Jubaland dastuurkooda sida waafaqsan ayay doorashada ku qabteen procedure-kii loogu talagalay mareen qodobka 70aad ee dastuurka sidoo sheegay mareen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland waxa doortay golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland dowladda federaalka iyo madaxweynaha waxa looga baahan yahay ma aha waa aqoonsan ma aqoonsan shaqadiisa ba ma aha waxa looga baahan yahay in wada shaqeyn la yeesho wada shaqeyn maadaama dowladdan waa dowlad xubinka ah dowladda federaalka ah ee ma aha mid shaqaale uu ka dhigay maxamed abdullahi farmaajo oo xafiiska asagu ka magacaabay ma agaasimaha madaxtooyada ma aha axmed madowe waa dad wax soo doortay soomaaliyad ee jubaland dowlad goboleedka jubaland sharciyadoodayna ku doorteen si la mid ah cabdixasin maxamed lafta garan darhad extension uu sameystay xilwanaysa doortay maxayna farmaajo kama hadin adu ma dooran kartay ma dhihin laguma dooran karno ma dhihin qorqor waxa doortay dowlad goboleed galmudug wakoolada wakiilada doortay maxamed abdullahi farmaajo sawu kuma laha shaqada uga taala kaliya waa wada shaqeyn inuu la yeesho dalka hadii qaladaad ka soo dhaco waxyaab meelaha loo dadka dhan ay u wada dacwo tagilaan waxay ahaan lahayd oo laga doodi lahaa oo hadii axmedow si qalad wax doorashiisa u dhacday ama lafta garan ama qorqor maashi loo dacwo tagilaa waxay ahaan lahayd maxkamadda dastuuriga oo madaxweyne farmaajo wakiil ka ahaa shaqadiisa kuwaadna ahayd in golaha garsoorka uu degdeg u dhiso si asaga laftigiisa xataa haduu wax ka dhinaysay Jubaland iyo cadaalad darad ka jirto maxkamadda dastuuriga loo tagi lahaa bedelkii asagu maanta iska soo goyn lahaa waraaq yar oo wiifta ah oo aan wax dastuur qodob dastuur cuskanayn ceeb wey marka madaxda qaranka markii ay waraaq iska soo gooyaan si laabla kaca ama ay kugu jeclaadaan ama ay kugu nacaan macna ma sameynayso waxna ma soo kordhinays keliya waxay tusaysaa meesha madaxda qaranka iyo dastuurka ay kala joogaan marka madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uguma baahano shaqo la yiraahdo aqoonsi ama diidmo shaqadiisana ma ahan dastuurkana uguma qorno
wada shaqayn ayaa looga baahan yahay inuu la yeesho dawlad goboleedyada ee dhawaan qodobadii uu soo saaray ama soo jeediyay ee gudoomiyaha aqalka sare maxamed xaashi oo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay soo dhaweeyeen bal arintaas sidee aragtaa xiliban waxa ku sheegay waxaan ku yiri madaxweynaha casimaad uu fidinayay gudoomiye abd xaashi oo oday ah ayaa fidiyay ee aan arkayna inuu dhaxdhaxadna ka yahay ee ismariwaaga ka dhex jira dawladda federaalka hukoomada federaalka iyo dawlad goboleedyada marka madaxweynaha haduu xal rabo annaga kulligeed waa soo dhaweynay wadadaas inuu sii adkeeyo uuna wado kala jeexin uun dhihin casuumaadan fidiyay oo macnaheedu ay tahay tanna wuxuu rabaa inuu nanan avoided ka dhigo waxba kama jiraan kasoo qaado casuumaad uu fidinayana mid socon doonta aan ahayn ogyahay wuxuu aan ku sheegay waqti dhumis uu ka rabaa waqtigana wuxuu ku socdaa qofka fili soomaaliya ku jira qofka kaleeto banaanka jooga suudkiisu soo tolanaa meeshaas usoo socdaa fili soomaaliya sharciyada maxamed cabdullaahi farmaajo suga 8 february sugana 8 february hadday dhamaato qolkaas privilege kale u hari kara qofka ugu jiri kara ma keliya wuxuu qof ugu jiri karaa marka haddana in la soo doorto haddii la soo doorto dad soomaalida waxay ku qasban yihiin maxamed cabdullaahi farmaajo la shaqeeyaan xildhibaan maxamed xasan idris xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaad ka mid tahay xildhibaanadiina inta badan deegaanada laydinka soo doorto maxaad dib ugu laaban weydeen oo aad ugu shaqeyn weydeen amniga deegaanadaasi iyo sidoo kale dadka wacyigelintiisa inta badan ee waxaa laydinku dhaliyaa inaad tihiin dad markaasi idinka meelo banaanka ah ka mucaaruda dowladda waa mahadsan tahay horta aniga deegaanada layga soo doortay waa jubbaland saan ku sheegayba aniga horta amni ma ka shaqeeyay oo shaqadeyda amni ma ahan shaqadeyda waa matalaada dadka deegaanada guud ahaan umada Soomaaliyeed ee xuquuqda ay ku leeyihiin dawladda federaalka inaan u doodo dhaxdooda uga doodo markaan u hadlay Soomaalnimada Soomaaliya waajibaadka matalaada dalka wixii sharciyada dawladda federaalka ay adduun heshiis la soo gasho ama waxyaabaha dalkan aqabad ku ah inaan ka hortagno ama shuruuc dalku u baahan yahay aan saxino aniga jubbaland laga soo doortay Kismaayo Sako nasiib darro ma tahay kari 15 sano san ku sheegay waxay u baahan tahay xoreyn u baahan tahay jubbada dhaxo dhan waxaan u baahan tahay siyaasad maxay ahaato wada shaqeyn leh dawladda federaalka haday muujiso garab laga siiyo dawlad goboleedka Jubbaland sidii u xoreyn lahayd dawladda federaalka gacan ka siin lahayd wada shaqeyntaas ayaa lagu xoreyn lahaa meesha aan ka nimid toos hadan deegaankii ka hadno inta kasoo horeysa Kismaayo aan laga soo doortay Kismaayo marar badan aan ku laabtay hadda 2019 kii doorashada dhacaysay yaraan 7 bilood aan meesha joogay oo constantly aan u soo joogay shaqooyinkii kala markan aad ma ahe inta badan horta deegaankii waan tagaa dadkayga matalaadi waan aaminsanahay matalaadi ay ugu lahaayeen oo ah dawladda federaalka aqabad ay ku hayso maalin walba inaan u doodeyno aan leenahay dawladda federaalka aan qabateen ay ku hayso Jubbaland way gacan bidhaynaysaa waxay ula dhaqmaysaa sidii dadan ka mid ahayn umada Soomaaliyeed xuquuqdoodan u doodeynay ka mid tahay marka matalaadi laga yaabo xilwaana kaleeto aan weligood dib ugu laaban deegaanadooda sida Soomaaliland oo kale Soomaaliland waa fiir istisnaa waa dhihi kana Soomaaliland oo kaleeto waa meel siyaasiyan ee dowlad ahaan u maqan tahay oo u baahan in looga wada hadlo laakiin xilwaana waxaa jira fili Soomaaliya ku xiran oo dadkii deegaanadooda xataa hadda kuraasti isku mashquuliyay hadda kuraastan la bedbedelay la sheegay waxaa ka dambeeya xilwaana deegaanada laga soo doortay aan tagi karin kursigii uu arkay marka si ayagu ay u sii haystaan kursi meel dad deegaankiiba aan u dhalan kursiga inay geysteen kursigana ma noqon kara mid aniga jeebkay ku jiro oo aniga mar walba aan la safro gaari aan leeyahay maaha kursiga xilibaanka gaari uu leeyahay maaha kursiga kursiga dad baa iska leh deegaan u yaala deegaankaas uu lahayaa weligiis xilibaanka marka tagi waayay kursigii u go'aansaday isagoo jooga Kismaayo inuu yiraahdo buu hodla la ii geeyo kan buu hodla jooga hadduu dhaho Kismaayo la ii keeno kan baran jooga hadduu dhaha Gaalkacyo la ii geeyo waa ka qaldan tahay waxaana keenaya kalsooni darada xilibaanka ku abuuran oo ah in dadkiis aan wakiil ka ahayn oo asagu ismatelahay fili Soomaaliyeen beenay u sheegtay laakiin hadda dhamaadkii la soo gaaray waaqacan uu la taagan yahay kursigana aan la geyn karin meel kale kursiga sababtoo qabiila iskale deegaan uu degan yahay qabiilka aniga weligay buu hadla ma tagin haddii adiga kursigay buu hadla la geeyay aniga haddii xataa la isiinay waxaan ku ciyaarayaa mustaqbalka kursigaas aniga waxa laga yaabaa saacadaas in si kale uu kursiga aan u waayo inaan geeriyo kursigii maashi la geeyay uu matalad ku leeyahay dadkii gacantooda ka baxay marka dadka Soomaaliyeed xilwaanada waxay isku qaldayaan kuwa qaar oo dantooda u shaqeysanahay fili Soomaaliya ku xirnaa oo la soo marin habaabiyay iyo kuwa anagoo kaleeta oo dadkooda ku xirnaa
لكن لتوتيي ان ما دام في الصومالي شقا كدغتي انت اوغو بدن ان سيدي حلبانادي بارلمانك اودود ماشي لوغ سار لها انيينا دوتسي صحتا حقوق بدن او ده لحسابتنا ماشي كسارتي لكنو ديغانينا كولاب ان اوغو دمبن ان حالكو بوخو كوجرا حالك الصومالي بوخو كوجرا ما دام ان مورن بدن او كتاغن ياهي حدا ان قابكي شرعييده دورشوينكا ايو sidoo kale khilaafkii maamul goboleedyada uu wali taagan yahay ee dawladda federaalka Soomaaliya halka muxuu ku jiraa xiliban een halka Soomaaliya wuxuu ku jiraa dad Soomaaliyeed oo ay garan karaan halka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in madaxda qaranka ay tanaasulaan een haday qab ka tahay iyo hadii si kale ka tahaybo in ay iska ilowaan waqtiga uu haray waa waqti gaaban waxay u baahan yihiin legacy ka tagaan waxay u baahan yihiin umada Soomaaliyeed dhibaato iyo dagaal soo kayo ku soo daashi dadka Soomaaliyeedna ma yeeli doonaan in hadda qof hadda imaaday 2020 in qof kursi xoog ku haysto ma yeeli doonaan marka dantu waxay ku jirtaa in madaxda tanaasusho oo dowlad goboleed ay la fariisato saamileyda siyaasadeed ahsaabta dalka ka diiwaan gashay ay la fariisato doorashada si ay u dhacdo waqtigeedu ugu dhacdo doorasho loo dhan yahay u noqoto in ay abaarto meesha looga baahan oo aad doorasho dhacaysa waqtigeeday ku dhacaysa waa ka heshiineyna wixii la qabay oo iska laqo madaxda hadii dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan marka waa la soo dooranay in kalsoonidi iska lumiyaan maahan in meel kale madax dadka la sii gileen maahan laga ma yeeli doona hadii hadda ay go'aansadaan in kursiga si haystaan dadkii Soomaaliyeed waxay dib ugu laaban doonaan dagaal sokeey sabto laga ma yeeli doona 2020 dad Soomaaliyeed waxay soo diideen 1982 ilaa iyo dhamaadkii ay noqotay 91 in dalka lagu kala dareero hadda ma yeeli karaan way adag tahay inay yaraan marka taas waxaan ku talinaynaa madaxda inay tanaasulaan ay u tanaasulaan danta dadka Soomaaliyeed iyo dalka horumarkiisa mahadsanid kaasi waxa uu ahaa xilibaan maxamed xasan idiris maxamed ganay oo kamid ah xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan ku wareysanay barnaamijka kulanka Kalsan TV. Daawadayaal, intaas ayaa ku soo gabagabeynaya barnaamijka kulanka Kalsan TV. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa xiliban Maxamed Xasan Idris Maxamed Ganay oo aan leeyahay aad iyo aad u mahadsantahay xilibaano. Waa taay daawadayaal, tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaa idin ku dhaafeynaa intaas iyo nabadgelyo.